kulan qoonad muddo 3 toddobaad ka socday masaajidka Rashid ee magaalada Hargeysa kaasoo laga hadlayay xanuunka COVID-19 iyo halista uu leeyahay qaadku ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyay dalada Raabiyada oo ka qalin jabisay jaamacadda Gulis qaybteeda sharciyada Islaamka kulan qoonadkan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha xilka golayaasha iyo maalgashiga qaar kamida culimada dalka iyo masuuliyiin kale ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay masuul ku hadlay afka dalada Raabiyada ee soo qaban qaabisay kulankani dalada Raabiyadu waa dalad waxa weeyaan ardayda ka dhamay ka baxday jaamacadda Gulis kulliyadda shariicada muddo waxay jirtaa 6 sanadooda waxay ka shaqeysaa waxa weeyaan hawlo fara badan waa garab hablaaya garabaynama qolo walba wada wax badan oo wax weeyaan horan waan qabanay laakiin acmaasha rabadaanta aanu qabanaynay kuwana kamida nidaamyoyinkan cilmiga ah iyo barnaamijyada hawlaha ay qabtaan oo ah in dadka masaakiinta la afuriyo lana ciisiyo dad danyara oo iyagana runtii ay si xawli iyo si fiican oo khayr badan ay uga shaqeeyeen oo Ilaahay aan uga rajeynayo Ilaahay inay u aqbalo khayrka ay sameeyeen waxaan u mahad celinayaa oo kala xaqan uga mahad celinayaa MMTV iyo TV-ga True Cable oo runtii ilaa maalintii bilaabantay ilaa maalinka maanta waqti badan geliyay hawsha wax weeyaan si muglan uga qayb qaatay iyo si bulshadooda ugu gudbin lahaayeen sidoo kale halkaas waxa ka hadlay Dr. Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Dr. Ayala Salaban Axmed oo ka socday jaamacadda Hargeysa iyo Dr. Cabdifataax Maxamuud Ibraahin oo isna ka socday jaamacadda Gulis aniga oo ka duulaya magaca jaamacadda Gulis qaybta kulliyadda shariicada waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasto ka qayb qaadatay gaar ahaan waxaan leeyahay ardaydii talada isku xirka ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda qaybtii nimada juhdiga ay bisha Ramadaan sameeyeen waxaan leenahay mashkuuran wa shukran wa jazakumullahu khayran labadan arrimood ee laga hadlay waa laba arrimood oo bulshadeena saameyn weyn ku yeeshay dhibaatooyin weyn runtii ku yeeshay mid waxaanu dareemaynaa inay inaga khaasna noo tahay iyo gobolka khaas u tahay oo ah dhibaatada uu jaad ku leeyahay ama qaad ku leeyahay dhakhaatiirtuna arrimo muhiim ah si muhiim ah waafiye uga hadleen culimaduna way uga hadleen waxaan mar kale ku dardaarmayaa in fariimaha la inoo soo gudbinayo saddexda isbuuc aynu qaadano sideedu qaadano sideedu u fulfulino waajibaadkeedana ka qaadano ka jaamacad ahaan ka dhakhaatiir ahaan waxaan jecelahay inaynu runtii ka qayb qaadano oo doorkeeda ka qayb qaadano insha Allah waana ku dadaali doonaa jaamacadda Hargeysa qalab baa loo keenay imika lagu baaro waxyaabaha baluudaha iyo kimikalka insha Allah harjeenaya sanadka dambe ayaa qeydisay in jaamacadda Hargeysa door weyn ka qayb qaato horta masiibadaasi Ilaahay ween markuu koobad ka magan galayna inuu Ilaahay ina hareer mariyo marka labaadna wacyigelinta waxaan u marinaynaa dawladda waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha shaqada ku leh hawshaasi inay wa tala soo jeedin inay naga hakiyaan safarada ka imanaya Hindiya in lay naga hakiyo intii aan la hakin karo waayo haduu noocaasi soo galo dalka waxa la saadaalinayaa deyn u dhibaato weyn u keeni karo ayaa laga fikirayaa ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay Sheikh Albani wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga waxaanay ka mahad celiyeen dalada Raabiyada ee soo qaban qaabisay kulankaasi xanuunada iyo mukhadaraadka aad bay isu galaan aad baa looga waramay marka waxaanu doonaynaa qodobka mukhadaraadka waddanka inaad aad u soo badanaya inaynu feejigadeena yeelano oo ay dhanka wada noqono mar haddii uu diintii dhaawacayo caafimaadka dhaawacayo dhaqaalaha dhaawacayo qofka jirkiisa dhaawacayo usarkiyo qoysaskii inay baabaan oo dumaan u dhaawacayo waa inaynu qayb ka wada noqonaa oo jihada ugu dhow ee booliis ah ee xukuumadda ah la gaadhsiiyaa markaynu aragno waxyaalaha mukhadaraadka ah oo weli qaar aan wax ka qabannay waa inuu la tacaalayno sida xashiishada afyuunka kokaayinta iyo kuwa lamidka ah dee way jiraan oo dee dawladdu ay si caam ula dagaalanto laakiin dee qaadka weli siyaasad cad kama inaan yeelay laana maxaa yeelay dhaqaalana waa inaga soo galaa awood hadda aynu ku joojinana weli ma lihin oo ma muuqato laakiin inaynu kulliba aynu isbastarino oo aynu farsamayno waa lagama maarmaan wixii soo jeedisay aanu qaadanayna waa mahadnaqoon dhalinyarta
رابطة خريجي جامعة جوليج أدي أدبان ومهنة نشساكم الله خير بان الله ينحي علماء دي يدخاتير تي يحكرت كي كلا إيهل كان ندوة دي كوذينة دي لهي ميسان كحسانات كي دين كليان الله ينحي وحن أقنا هاي وأدونك كما قال الله هذي يتشهر علم بارس دا أدونك لغا سمعيه وما عافمات أما الساينس نوع ودونو بقى هذا يجري وحنا مقلة جريمة ده شام عاده بلا صوص صارتي شام أمريكي هم ركها فور إيه محلها إنجليزي كأقص فوري شام عدوم بينو مقلة أدون كواحو اختراعه أما دبتوين كدل كودة يلا بحياة كجب حلاهين أما خور مركا دل كودة أما الدنيا ده كلا بقى كجد ضيعته بدنا شام عدوم بمحلها هاي رنتي هاي كتي مادة وإلهي الحمد لله يفضلك يهدي شام عاده إني يا قوي هنك إني إما كأي مرك عبلابين علم بارس ومدين نوحوي عن لجوب بهذينيو رنتي تاسون بين الحكومة وفليان مرك السياس خسات كأي علم بارس زاسعي نلت ماضو معقول نقطة وحوي يا أي رنتي حكومة ودي فليان جنانت كي وحال كاسيا أول مرينا لجوب قدونسية عد كستو كسو قيب قاضتي إنتي والسعودية برامج كني تاسو قيبك هات تلفزيون ك MMTV قولت محمد عدن قول عنابي MMTV هرجيسه